إن الدتك هي حكومة دوجر نقان هذه وقلانين حكومة دون قصور نقطة أو إسلام ما أنت أنت رخصتي كلا نقطة إسلام ما أنت أنت عيد البوليس دول جيسي ترى ده البعض على جوجل لابي وحكود عاي سي بي إيه أما وربهين تسمع لهم كود عاي هذه الدتك مودي يعني وحربهين تكو كوبنا أنا يعني وما قبائل يكو كوبنا أنا قري قان بولا دفع أو كم ده شرعي قان ده سومال الآن أي وح وشيء إنه دوي كود أم بيا حكومة ده سومال الآن عدد سكوه يسوي وربهين ثم ده حبنا أنا سومال الآن كهول كشاع قري قان كوح وسجارة وجه الله حركة حكومة الصومالي الآن يحيرات أي دوان خلاك عضي تلفيشن كعود خبر أفريقيا اللي قام يقول دفع واحد وشيء جاي وسارة ورفع فين الصومالي الآن أنا أود اللهين هنا يحدو تلفيشن كسي بي إيه يصير لو كانوا وربعين ثم ذا حبنا الصومالي الآن اللي فهم الصومالي الآن يتهدل الصور له يشروع على عد وشيء يتلمام حقوقات عد ولا بلاد هي واجبات كسارة وحي طلابك استولى قاضي يوم وربعينها شمعتك لقى قاضي أنا وحميه مين النظام كوكو تمام وحيروا قرن الدستور في حرارة القرن. سمعنا لهم حلال الحير كصحافة أو حير كلي لا هذا ما عمله والباهين تسمع لهم قيبه إذا تقولون. حير كشوف شيء جي قاب كل ديوان جلين يس حافة والباهين تا أو آه سين يا ود ديوان جلين تحفيز كحلال أنت تقول. ما شرط ما الحير كاش مرحبا وكل شيء جي ما كسر هذا القاضي يين وزارة دور فافين تكو إلى ده أود رخصة بحيسة. ما نشرط ما لو كسر هذا القاضي وكل شيء جي يين ور وزارة دور فافين تلا ده أود عيس رخصة كها كيسة. ما شرط ما لو كل شيء جي oo ku soo hadal qaaday inuu saad u faafin tuleedahay inay cid xayirto xidho ama warbaahin ay shaqada ku joojiso maadaama ay xeerka ugu qoreen ama aha waxay wasaaraddu iska hindisi karto iyadu aragtideeda kala iman karto inay cid ay hadba diido inay xayirto taas waa qodobka koowaad qodobka labaad dalka Soomaaliland waxa aasaas u ah mabaadi'da ah in cid kasto loo eedeynayo ay awood xaq u leedahay inay hesho fursad ay isku difaacdo ama due process of law maanta qofka dad soo laaya ama cid dhaca ayaa xaq u leh in qof la horgeeyo in cadeymaha loo hayo malag iyo milad lagu cadeeyo dibadeedna isaguna wuxuu sheeganayo sheekto kadib la xukuma warbaahinta codka shacabka codka bariga shacabka CBA waxa la xayiray iyadoo aan loo siinin fursad inay isdifaacdo waxa lagu haysto ay iska difaacdo cidda xayirtay baa cidda eedeynaysa qofka eedeynaya wax sheeganaya isagu muduciga ah isagu garsoore kama noqon karo wuxuu muduciga ka yahay wasaaradda warfaafinta iyada eedeysay iyadaana xukuntay xukunkiina ka soo saartay xukunkeediina ka dhigtay mid kama dabaysa isla markiibana fulisay nidaamkaasina nidaam cadaalada ma aha haddii jirto warbaahintaasi geef ay ka gashay Soomaaliland iyo shucuucdeeda waxa ay ahayd oo habboonayd inta loo yeedho cidda wax u sheeganaysa ay meel dhexdhexaada oo garsoora dacwadeeda u gudbisato garsoorkaas intuu isku dhageysto ciddii gardaran kolka u gardarradeeda saaro laakiin wasaaradda warfaafinta awoodaan ma leh arrinkanina arrin cusub maaha maaha markii koowaad ee warbaahin shaqeynaysa la xayiro shaqadii laga joojiyay warbaahinta badankeeda Soomaaliland ay jirto way ku dhacday dhibaatadaas waxaan jecelahay dadka ee Soomaaliland inay fahmaan marka la yiraahdo warbaahin baaru ama TV baaru rukhsad lagala noqday isla markiiba waa la xayiray bal ka soo qaad shirkad kamid ah shirkadaha Soomaaliland ugu waaweyn ee maanta wasaaradda rukhsad siisay oo isla maanta intay rukhsadii kala noqoto isla maanta intay ciidan booliis dul geysay tirada albaabada lagu laabayo halis intee leeg buu ku jirtaa ganacsiga Soomaaliland uu ku jiraa hadii dawladdu sii wado oo xukuumadu sii wado in wasaaradaheedu awood u yeeshaan rukhsadda markay doonaan intay la noqon karaan isla markiiba ay fulin karaan xitaa fursad looma siinin warbaahintii muddo cayiman oo la yiraahdo waa shaqadii baa laga joojiyay muddadaas aad xaq u leedahay inaad alaabtaada la laabatid oo aad ka diyaar garowdid ee markiiba waa lagu fulin qofka 100 milyan oo dollar lagu leeyahay ba qaanuunkiinu sheegay qaabka lagu fulinayo iyo muddada la siinay waxaan su'aalaha kala duwan idinku soo qaadaya waxa ku dhacay CBA ama warbaahinta Soomaaliland ku dhacay haddii dadku moodayaan wax warbaahinta ku koobnaanaya anigu ma qabayn inay ku koobnaanayso ma garanayo waxay ku kala duwanaan karaan wasiirka warbaahinta iyo wasiirka ganacsiga haddii mid walba rukhsad uu yiri waan bixiyay isla markiiba oran karo waan la noqday isla markiibana fulin karo maxay ku kala duwanaan xukuma kala duwanaan kara sanina si ay u isticmaashay ayay tanina u isticmaali kartaa ma aha sharci darro ee waa cadaalad darro waana xaq darro waana dhibaato lagu hayo warbaahinta Soomaaliland waxaan maanta anigu oran maayo xukuumadda Soomaaliland haysiidiisa CBA waa inta aan sheegayo qaanuunka way ogtahay in xeerka saxaafadda oo qodob aan ku jirin ay xigteen laga yaabo inuu madbax u ahaa farsamo xagga qoraalka laakiinse xeerkaasi dee wasaaradda warfaafinta awood uma siinayo ugumaba qoro ee maba aqoonsanay inay awood u leedahay warbaahinta inay falgeliso xeerkan ay ugu qoray anigu waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo soo jeedin garsoorka Soomaaliland garsoorka Soomaaliland waxa loogu talagalay inuu dadka dhexu noqdo waxa loogu talagalay in dadka xuquuqdooda ilaaliyo waxaa loogu talagalay sida dastuurka ku qoran in dawladda iyo muwaadiniinta kala ilaaliyo dawladdu hadday muwaadiniinta ku soo durugto oo ciriirido in isagu ka ciriyaa loogu talagalay marka garsoorka waxaan jecelahay inaan soo jeediyo inay awooddooda isticmaalaan inay dadka u garnaqaan
inay dadka iyo xukuumadda u garnaqaan ali oo golaanin xukuumaddu inay garsoor noqoto ma aha wasaaradda warbaahintu inay muduucigi iyo garsoorkiiba wada noqoto warbaahinta soona ashkaysato tiraahdo anaa ogow waa sharciga ku gafteen haddana tiraahdo anaa ogow waan idin xukumay haddana tiraahdo waan idin ku fuliyey shaqadaasi maana shaqadii garsoorku lahaan lahaa ahayn ee dastuurka ugu qoreyd ahaa inay dadka iyo xukuumadda u garnaqdo marka la isqabto haddii warbaahintu ku ogtahay inay qalad sameeyeen warbaahintu miyaanay ahayn inay dacweyso oo garsoorka ka dacweyso aan intaas baan soo jeedinayaa warbaahintana mid baan soo jeedinaya waxaan jeclahay inay midoobaan maalin walba ma aha in marba mid inta lala boodo intayna kale aad daawataan warbaahin aanay maanta saameynin ma jirtee waa inay isweydiisaan warbaahinta ku xigta ee la xiri doonaa waa jeed cabdishabaar maxamed xuseen telefishanka mm hargeysa